السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب يا الميل والبودكاست وانتي وكسود وادا تشانل كينه وانتوني فور ميديا وانيكو عبدولي معلم هالتو رقق واسدين يا بيان نغضان مركي داد ودود افتو صدن شاسنو ايا وجاية صورتا قال لماذا انا ايدالان عرور دعسا اما قبع عذور كاين مهم اسكحدو دو وحيا ليا إلو يقانو تيسم كا تاسو حاسي دير ان سند بسندي كسي دنبيا اي رقان كسي يراني ساود شهودو دا يتردي دبا حدي ايسم قولسن arimahan waxaa lagu ogaaday daraasado badan oo la sameeyay dhowrkii sano ee la soo dhaafay. Waxaa daraasadahaas ka mid ah mid ay soo saartay jaamacadda caafimaadka ee Stanford kuna taalla waddanka Mareykanka, taas oo cilmi baaris iyo qiimeyn ku sameysay in ka badan 40 milyan oo carruur ah oo markaas dhalatay. Balse intaan u gudagelin barnaamijkeena, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share leh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keena, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channel-keena, gambalalkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub aan soo gelinno. Mahadsanid. Inkastoo ay yaryihiin dadka ka warqaba xogta ku saabsan taranka bini'aadamka, haddana waxaa war wanaagsan ah in khubaradu ay ku talinayaan in dadka ay baaritaano sameeyaan marka hore si ay uga hortagaan khatarta ku imaan karta carruurtooda cusub. Victor Kalajis Sakrais oo ku takhasustay taranka bini'aadamka xubin ka ah kooxda caafimaadka ee isbitaalka São Luis Artemis Hospital ee magaalada São Paulo ayaa sheegtay inay si joogto ah ula kulanto ragga jecel inay carruur yeeshaan. Waxaa yimaadeen niman kor u dhaafay da'dooda ka tan sare ilaa 60 sano oo guursaday dumar dhalinyaro ah isla markaana doonaya in uur loo qaado, ayay tiri. Sidoo kalena su'aasha ay weydiiyeen waxay ahayd maxay tahay khatarta ay la kulmaan ragga iyagoo da'doodu ay weyn tahay aabayaasha noqonaya. Sida guud, unugyada taranka ee ragga iyo kuwa dumarka waxay u shaqeeyaan siyaabo kala duwan, halka ay dumarku ka leeyihiin unugyo taran oo xadidan, ragguna unugyadooda waxay shaqeeyaan inta ay nool yihiin oo idil. Haddaba unugyada ay shahwada ka samaysanto kama dhammaadaan ragga, balse waxaa yaraata tayadooda, taasina waxay ku bilaabataa dacayiman sida ay sheegtay Dr. Sakrais. Dhanka kalena, inta ay da'da kor u sii socoto, xaqiiqdu waa in unugyada ay sii yaraanayaan, waxtarkooduna uu sii daciifayo, sidaasna waxaa ku dhalanaysa khatar soo food saari karta carruurta dhalanaysa. Daraasado kala duwan ayaa isku raacay in xitaa haddii uu ilmaha ka badbaado cudurrada qaar, waxa uu weli halis ugu jiraa xanuuno dhinaca neefsashada ah iyo dhaawac maskaxeed oo uu sababo cudurka autismka. Daraasad soo baxday 2018 oo ay daabacday jaamacadda Stanford ayaa shaaca looga qaaday in ninkasta ninka uu ka weeyahay ay ilmihiisa ka caafimaad xun yihiin. Ragga 35 jirka ka weyn ayay u badan tahay in xaasaskooda dhalaan ilmo aad u miisa yar, isla marka ay dhashaanna waxaa laga yaabaa inay u baahdaan qalabka neefsashada. Boqolkiiba 14 ka mid ah ragga ka weyn 45 sano ayaa iyaguna ilmahooda waxay u badan yihiin inay dhicis ku dhashaan, sida ay daraasadda muujisay. Khubarada saynisku ilaa iyo hadda ma oga sababta ay arrintan ku dhacdo. Waxaa intaa noogu eeg warbixinteenii oo ay idiin soo gudbinayay anigoo ah Cabdoole Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambalaalka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.